السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ugu horeyn ku soo dhawow Pro Production. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed. Haddaba muuqaalkani waa muuqaal aan mar kale aan dib u soo duubayno kaas oo inta badan ka soo laabatay falcelin muuqaalan hore u soo dhignay kaas oo quseysay sidee ayaa loo masaxi karaa Windows.old. muuqaalkaas markii aan soo dhignay kadib waxay naga soo laabatay falcelin badan kaas oo lagu soo gudbiyay barta aan ku leenahay ee WhatsApp-ka iyo sidoo kale Telegram-ka. haddaba waxaan rabnaa muuqaalkani inaan mar kale aan dib u sameeyno kaas oo nagu kalifayso anagoo ka jawaabayna su'aalahana la soo weydiinayo sidoo kalena ay noqon doonaan muuqaalo taxano ah kaas oo dadkii ina soo weydiiyay su'aalo aan si toos ah ugu soo diyaarin doono muuqaalo. haddaba su'aasha ugu horeyso ee ina la soo weydiiyay ayaa waxa uu ka mid yahay su'aasha tan. su'aasha koowaad, haddii aan iska masaxo wax dhiba miyay leedahay? waxaan rabnaa marka su'aalaha saddex kaliya inaan ka soo qaadano laakiin saddexda midkood inaan mid aan ugu jawaabno. midda koowaad, su'aasha ah haddii aan iska masaxo wax dhiba miyay leedahay? wax dhiba ma lahaan karto sababtoo ah wuxuu kaa cunayaa storage badan. waxaana dareemaysaa kombiyuutarkaaga sometimes xataa inaa cilado la kulmi doonto. marka inaa iska bixiso iyadana aad ayay daruuri u tahay waana wax iska wanaagsan. inuu kugu jiraana waxaba ka wanaagsanba inaad iska masaxdo. kaas waa midda koowaad oo aan rabno inaan ardayga ugu jawaabno. su'aasha labaad ee la soo weydiiyay waxa ay tahay inuu ku jiro wax dhiba miyay leedahay? asiguna su'aashan haddii aan dhahno waan ka jawaabaynaa maya, wax dhiba ma keenayo. sababta waxa keena waxa waaye shaygan waa shay ku jira kombiyuutarka, macnaha damage wuu ku jirayaa laakiin ma badanayso. it means waxay la mid noqonaysaa waa 5%, 6% wax noocaas oo kale waayo sometimes ayaa laga yaabaa in kombiyuutarka uu blue screen iska keeno. sometimes marka uu soo kacayo inuu ku wareero keen ku soo kacaa keen ku iska dhaafaa qaab noocaas oo kale inuu keeno ayaa suurtagal ah. marka inaad ku dhaafato wax dhiba ma keenayo laakiin waxaa ka wanaagsan inaad iska bixiso. marka aniga ahaan waxaan kugu waanin lahaa inaad iska masaxdo. su'aasha saddexaad ee la soo weydiiyay ayaa waxa ay tahay ustaad, haddii ay dhacdo inaan iska bixiyo soo Windows-gayga igama baxayo. Windows-gaaga iyo Windows.old waxay kala yihiin laba version waaye. Windows.old waa mid aad ka soo guurtay, Windows-ka hadda isticmaalaysidna waa inta kale ee feelasha ah. laakiin folder-kan ee Windows.old kaligiisa ah waa midka kaliya ee Windows-ga aad ka soo guurtay kaliya ah. xitaa data aad leedahay xitaa kuma jiro. laakiin kaliya waxa ku jiro ayaa waxa uu yahay wixii markaas Windows-ka uu ku shaqeey jiray. waxaana ka dareemi kartaa ugu yaraan inuu gaarayo 30 iyo xogaho GB inuu gaarayaan jeclay 36 37 qaab noocaas oo kale ah. marka haddii aad tirtirto macnaha Windows-gaaga wax damage ma gaarayo. sababtan ku sheegaa Windows-gaaga wuxuu damage ku gaaraynin waxa ay tahay hore dad way soo sameeyeen, anaguna waan sameynay oo sidaan muuqaalka idinkaga soo diyaarinay. markii aan soo diyaarinay kadib dad badan ayaa sidoo kale sameeyay, stiilna wax problem ma laha. waayo waxa arkaysaa marka haddii feelasha aad iska bixisid wax dhiba ma keenayo ilaa inay faa'iido kuugu jirto. midda koowaad oo ah in kombiyuutarkaaga space-kiisa ama storage-ka space-kiisa ay ku banaananayso. labo, waxaa suurtagal ah in error-ka markaas ku imaan lahaa kombiyuutarkaaga aad ka badbaadayso. marka haddii aad tahay qof markaas muuqaalkan daawanayo casharkaasna hore aanan u arkin balse raba inuu kaga faa'iido, waxaan rabnaa muuqaalkan inaan mar kale aan dib u cusboonaysiino oo aan dib aan u sameeyno. haddaba markaad isticmaalayso Windows 11 dhanka kombiyuutarka, ugu horeyn waxaan tegaynaa File Explorer ama My Computer qofba sida uu yaqaano. waxaa kuu soo furmi doona marka File Explorer-ka interface-kiisa. halkani waxaad ka arkaysaa inay ku qoran tahay Windows 11 Pro ayaad halkani ka arkaysaa. muhiimadda waxaa laga rabaa inuu ahaado local C waayo failkan waxa kaliya uu dhigmaa waa local C-da. asigoo ayaan furaynaa oo laba joor ayaan double click siinaynaa. waxaa inoo soo furmi doona qaybta local C-da. folder-ka aan rabno marka inaan shaqada ka qabano waa midkani ee ku qoran tahay Windows.old. haddaba Windows.old-gan waxaa muhiim ah qofka inuu si fiican u fahmo. Windows.old-gan inta badan wuxuu ka yimaadaa tusaale ahaan hadda sawirka shaashada kaaga muuqdo waxaa arkaysaa in uu ka soo guurayo Windows 10 una soo guurayo Windows 11. wuxuu ku keenayaa su'aashan uu ku leeyahay Windows 10 waxaa soo baxay Windows 11 fadlan upgrade garee ayuu ku leeyahay ama update ku sameey ayuu ku dhahaa. su'aasha kale aad arkaysid waxa waaye haddii adigoo isticmaalayo Windows 11 21H2
ama 22h2 ama 23h2 kuwaasoo dhan markii aad mid kale usoo guuraysid ba automatically folderkan waa uu samaysanaya waxaan keenaya waxa waaye meel ayaad ka soo guurtay meel kale ayaad usoo guuraysaa taas ayaa keenaysa marka in uu samaysmo folderkan haddaba folderkan marka ma ahan folder si caadiya ku tirmaayo ma ahan folderkan right click delete-na kuma tirmaayo sidoo kalena kuma tirmaayo inaad shifti aad la qabato kadib aad delete tiraahdo sidaasoo dhan kuma tirmaayo folderkan markii aad propertieskiisa fiirisidna waxaa ogaanaysaa in GB badan uu isticmaalayo folderkana markaa propertieskiisa aad u fiirisidna waxaad ogaanaysaa inuu isticmaalayo GB badan tusaale ahaan markaan ka soo qaadno hadda waxaan fiirinaynaa GB-giisa right click ayaan leenahay kadibna waxaan ka tegaynaa meeshan ee propertieska ah kadibna waxaan sugaynaa marka inta uu conclude gareynayo ama uu diyaarinayo ama calculating uu ku sameynayo ayaan sugaynaa automatically waxaan arkaynaa automatically in bilowga horeba uu marayo 8 GB wax ku dhow inuu marayo automatically diskiga inta uu ka cunayna qaybta hoos uu kaaga sheegaya file size-ka inta uu yahayna qaybta kor uu kaaga sheegaya file size-ka waxaa arkaysaa 10 still waa sii socdaa oo ma ahan wax istaagi doono ugu yaraan wuxuu ku istaagi doonaa 36 GB 30 iyo wax noocaas oo kale uu ku istaagi doonaa haddaba marka kan ayaa waxaa ka imaaday su'aalo aad u tiro badan ayaa ka imaaday su'aalahaas ayaa keentay marka inaan muuqaalkan aan mar kale aan ku soo duubno anagoo dadkii horena ay dib ugu faa'iideysan karaan qofkii ku cusub muuqaalkana uu hadda ka faa'iideysan karo marka intaan ina iska bixisana computerka space-kiisana waa ay ku fiicnaan kartaa sidoo kalena computerkaaga sometimes error kuma dareemi karo marka soo waxa aad u wanaagsan inaad windows.all digan aad iska bixiso markaad mar walba computerkaaga update gareyso halkan imo kadibna iska hubi inuu update u baahan yahay in kale okay waxa arkaysaa still processki inuu socdo take a while adiga 37 GB wax la mid uu qaadana haduusan ku dhaweynba ilaa 40 GB waxa arkaysaa file size-ka inuu yahay 35.8 GB inuu yahay hard disk-ga inuu ka isticmaalay 35.4 GB inuu hard disk-ga ka isticmaalay containing-tiga ama inta uu ka kooban yahayna waxa arkaysaa folder ahaan inuu yahay 386,080 files inuu ka kooban yahay folder ahaanna inuu yahay 169,966 folder inuu yahay soo marka ma ahan file right click ku tirmaayo ama folder wax noocaas ku tirmaayo ma aha haddaba waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan kugu baro sidaad u delete gareyn lahayd maadaama ay tahay qayb repeat ah waxaan rabaa marka hadda kadib muuqaalo noocan oo kale inay taxana ahaadaan qofkii su'aal qaba ay su'aasha ina soo weydiiyo inaan ka soo diyaarino muuqaal sidaana ay noqonayso cashiro markaas taxana ah oo qof walba ay noqoto ina soo weydiiyo su'aal inaan ka dabooli doono baahidiisa ilaahay idinkiisa okay sidee ayaan u delete gareyn karaa marka maadaama aanan right click delete ku tiri karin shift delete aanan ku tiri karin sideen ku delete gareyn karaa waxaan tagaynaa calaamadda start menu-ga halkan kadibna waxaad ku qoraysaa disk cleanup disk ayaa leedahay automatically markaad disk qortid waxaa ku soo bixi doono disk cleanup fadlan open hadhihin ama click ha ku siinin dad badan waxaa arkay ay soo dhahayo ustaad waa taabtay laakiin feelasha qaar ma arkayo kuwa qaarna waxay ku leeyihiin igama baxayo markii dambe waan u sheegnay inuu qofka wada la maray ay leedahay marka qofka waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inuu bit by bit u raaco halkani markii aad taagan tahay faylka ama qaybtan lagu magacaabo disk cleanup-ka open ha samaynin faylka markaa sidatan aad dul taagan tahay click ha ku siinin ama open ha samaynin waxa samaynaysaa faylka markaa sidatan aad dul taagan tahay ama disk cleanup application-ka sidatan aad dul taagan tahay right click ayaa leedahay application-ka kadibna halkani waxaa ku arkaysaa run as administrator marka waxaan laga rabaa inaan ku kicino waa run as administrator marka haddii ay dhacdo marka inaadan run as administrator aadan ku kicinin faylkaas kaama baxaayo marka mar kale ayaan ku celinaynaa disk cleanup ayaan leenahay adigoona right click dhihin xitaa halkani waxaad ku arkaysaa inay ku qoran tahay run as admin asiga ayaan ku dhufanaynaa kadib wuxuu inoo soo kici doonaa page-kan waxyar ayuu raadin doonaa computerka ayuu calculating ama waxyaala noocaas ku samayn doonaa kadibna si caadi ayuu isku soo furi doonaa marka intaan waxay qaadan kartaa dependent computerkaaga awoodiisa ku xiran tahay faylasha aad isticmaalaysid inta ay la egtahay ku xiran tahay local seedaada inta aad ka isticmaashay ayay ku xiran tahay computerkaaga update badan haddii uu qaatay waa ay ku xiran tahay marka inta uu kasoo diyaarinayo waan u suganaynaa waqti yar ayuu qaadanayaa waqtigaasna waxaan samayn doonaa speed ayaan ku kordhin doonaa si muuqaalka inoogu sahlanaato daqiiqadan inoogu koobnaato ugu dambeyn marka way inoo soo kacay download box-kan waxaa arkaysaa marka kuwa badan inay ka kooban yihiin waxaana halkan ku arkaysaa totally amount diskiga inuu yahay
17.3 MB waa inta hadda dooran waay kuwani ayaa tigta wada saaran halka markaa fiirisid kuwa qaar ayaa tigta saaran sidoo kale waxaa jirtay qof ina soo weydiiyo kuwa qaar ma iska dhaafi karaa oo tigta ma ka dhaafi karaa may waa u dhaafay computerkaaga inuu space fiican ku helaa computerkaaga badbaadadiisa waa marka dhamaantooda ayaa tigta wada saarayna adiguna waxaan rajayn doonaa inaad wada saarto si computerkaaga space fiican uu u helo okay dhamaantooda ayaan tigta wada saari doonaa okay dhamaantooda ayaan tigta wada saarnay qaybta bilowga ilaa iyo midka ugu hooseeyo totally waxa uu noqday 24.8 GB marka I don't know inuu wax ka soo tagay in kale laakiin 25 ayuu totally keenay waana midka ugu badan oo halkaan ka keeni doono okay maxaa sameynaynaa marka kadib waxaan leenahay marka okay marka tiraade kadib wuxuu ku weydiin doonaa su'aal qof na soo weydiiyay dhankeena barteena WhatsApp-ka inaga soo weydiiyay su'aal ayaa wuxuu ina yiri okay da macnaha yes ta iyo no da qasab miya inaan yes dhaho mise no inaan dhaha qasab marka shaygan kulama hadlaayo laakiin wuxuu ku weydiinayaa fariintaas laga rabaa qofka inuu fahmo marka way dhici kartaa inaadan fahamsanayn laakiin waxa rabaa hadda inaan kuu fasiro ama aan ku fahamsiiyo fariintaas waxa uu keenayo okay ayaan leenahay kadib wuxuu ku keeni doonaa su'aashan delete ayaa leedahay cabaar markii uu wado ayuu ku keeni doonaa su'aasha waan u sugaynaa intuu inoogu keeni doono in yar ayuu qaadanayaa in yar aan badnayn ayuu qaadanayaa intaas aan u sugaynaa marka okay su'aashii way inoo keenay hadda waa midkan marka ninkan wuxuu ku leeyahay marka intaas ina si fiican u akhriso daruuri waay haddii aad clean gareeyo previous windowska waa windowska aad soo dhaaftay haddii aad clean gareeyo dib dambe uguma laaban doontid waayo ma rabo inaan la laabto waayo waxa aan rabaa waa inaan ka soo gudbo kaas computerkayga space uu ii helo horena aan u socdo intaas waana inta aan rabo marka maxaa iigu kalifaayo inaan noo dhaho oo ii dhaaf inaan dhaho maxaa iigu kalifaayo halkan waxaan u imaaday computerkayga inuu space fiican helo 2 computerkayga inuusan error arkin 3 application waxaan failashan iyo ma u baahniba waa 3000 oo file ah ma u baahniba waayaan ugu baahanahay marka taas ayaa keenaysa marka inaad doorato xarafka yes ayaa leedahay marka asiga ayaa bilaabanaya shaqadiisa uu iska soconaya faraha ayaad ka qaadaysaa wuxuu qaadanayaa ugu yaraan 5 daqiiqo 6 daqiiqo dependent waxay ku xiran tahay failasha sida ay u badan tahay ama updateskaga sida uu u badan yahay ayay ku xiran tahay marka qaabkan waa qaabka ugu fudud ee aad computerkaaga aad ugu bixi kartid windows.old waxaan u maleynayaa dadkii su'aalaha aadka muhiimka u ahaa ee ina soo weydiiyay waa dad badan su'aalana soo weydiiyay laakiin saddexda su'aalood oo kala ahaa haddaan bixiyo maxaa problema dhacayo haddii uu igu jiro naftirkeeda maxaa problema ku jiro waxyaalo noocaas way jireen marka su'aalaha qaar muhiim ay ahaayeen laakiin saddexdan ayaa aad muhiim inaan noqotay waa midkan taas ayaa nagu kaliftay marka inaan ka soo diyaarino muuqaal balse hadda waxaan rajayn doonaa inaad si fiican aad ugu bogatay una fahantay haddii uu kugu jiro haddii aad iska bixiso iyo haddii aad ku dhaafato inta faa'iido ay kala leedahay marka waxaan u maleynaa hadda kadib windows.old dambe inaadan ku wareeri doonin mar walba aad windowskaaga updatekiisa aad ku ogtahay tusaale adigoo version isticmaalayo version kale uu soo baxo isku day windows.old-ga inaad mar walba iska hubiso ama mar walba computerkaaga update uu qaato isku hubi ama isku day inaad tagto local c-daada kadibna aad remove gareyso haddii ay dhacdo inaad ku aragto windows.old halkani ayaad imaanaysaa kadibna sidaas ayaad ugu bixinaysaa dhanka computerka marka qaabkani waa qaabka ugu fudud ee aad ku fahmi karto windows.old waxa uu yahay sababtaad isaga bixinaysid iyo xilliga isaga bixinaysid iyo wajiga aad ku bixin lahayd ama qaabka aad ku bixin lahayd magacaygu waa Cabdiwali Maxamed haddii aad ugu cusub tahay maxay noo diiday channelka inaa inoo subscribe gareyso sidoo kalena aad la wadaagto asxaabtaada wixii su'aalaad iyo comment ay qabtidna inagula soo wadaag qaybta commentiga waxaan sidoo kale kuugu bogaadin lahaa inaa ina soo follow gareyso barta aan ku leenahay ee TikTok-ga waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan dib loo furi doono gruubyadii iyo sidoo kale inaan mar dhow bilaabi doono ama aan daafuri doono software free ah kaasoo aad ka heli kartid Telegram-ka iyo kuwa markaas aad lacag ahaan aad ku bixin doonto laba nuucba anagoo aan ku bixin doono ilaahay idinkiisa waxaan kuugu sheegaynaa inaad inagu soo follow gareyso ama aad nagala soo hadasho barteena WhatsApp-ka waxaa kaloo aad muhiim u ah oo aan rabay inaan kuu sheego ayaa waxa uu yahay waxaan bilaabi rabnaa barnaamij aad muhiim u ah kaas oo aad gordhow muuqaalkiisa aad ka daawan doonto isla Pro Production
qaybihiisa kala duwan haddii uu aan lahaa TikTok-ka iyo YouTube-ka iyo dhammaan platformyada ee markaas anaga aan muuqaalo kusoo gudbino insha Allah biidnillaahi alkariim. magacaygu waa Cabdiweli Maxamed, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo muuqaalkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.